salaamu ullahi caleykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalaha sharafta badan caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa saddexdan lamaanaha ku dhaca waxay noqdaan dadka ugu xun ee isguursada guurkoodana way ka qoomameeyaan oo aad iyo aad bay uga qoomameeyaan ama ay uga tiiraanyoodaan ama ay uga cadoolyoobaan dadkauguxun ee adduunka isku dhex guursadaa waa dadka saddextan sifo la yimaada sifo waxay la imanayaan guurka ka hor sifana waxay la imanayaan guurka marka lagu dhex jiro sifana waxay la imanayaan marka ay isfuraan ee ay kala tagaan ee waraaqaha ay kala qaataan aynu ku soo dhawaanno sifada ay la imanayaan guurka ka hor qodobkan waxaa la yidhaahdaa previousev waa khiyaano la sameeyo guurka ka hor iyada oo laysku qarinaayo waxyaabo waaweyn oo masayrka ha dhowto guurka ama lamaanaha waxyeelaya inuu ninku qarsado ama uu ka qariyo xaaskiisa waxyaabo waaweynoo ha hadda dhowto hadday ogaato dhibaatooyin sababi kara sida inuu xaas leeyahay inuu meel kale uu markaas uu qorsho ku leeyahay waxyaabo haddii ha dhowto xaasku <laughs> ay ogaato keeni kara gurigaasu inuu dumo khiyaano weyn tusaale haweenayda ayaa khiyaantay ninka iyadoo nin soo martay oo aan bigra ahayn kadibna waa la guursaday oo ninkiibaa guursaday sariirta markay iskugu yimaadeen ama gogon ay ku kulmeen ayuu arkay inaanay gabadh ahayn taasina niyadjab caloolyow ciil kambi iyo in halkaa lagu kala tago cara ay timaado ayaa dhacaysa haddaba arrintan waxay noqonaysaa haddii aad khiyaanada intaa leegaad samayso guurka, kahor, guurka marka, ka hor in guurkaagu ku dumayo khasaarana imanayo dhibaatana ay keenayso markaa qodobka in aada la yskaga ilaaliyo weliba dadka xaasaawaha iyo xilliga shukaansiga iyo isxodxodashada ee u gogol xaadhaya inay isguursadaan qodobkan waa inay aad uga fogaadaan inay marka koowaad wx qof kastaaba wixii ilaahay ku og yahay inuu miiska soo saaro si aanay hadhowto carqalad iyo dhibaato aanay ugu noqon qodobka labaad waa qodobka la sameeyo markaa la ysqabo waa islya qodobkani waxauu ka mid yahay qodobada ugu harista badan ee qoysaska wajaha ama burburiya waa ninka oo si toosa u sameeya in isagoo xaaslaa oo xaas qaba oo xaas gurigaa u joogto inuu meel kale uu gacantukaaleey inuu naa kale wax ka dayo inuu naa kale si weliba qaldan oo sifo sharci-darraa uu markaas haweenaydii aamintay uu khiyaano isagoo khiyaanaya haweenaydaasu mas-uuliyadahay ku lahayd mas-uuliyad ka mida oo dhinacii gogosha inuu khiyaano oo uu ku khiyaano gogosha oo meelo kale uu soo maro sidoo kale haweenayduna inay gogoldhaaf samayso oo waxyaabihii mas-uuliyaddii loo guursaday ee la doonayey ninku inuu ilaaliyo inay u ilaaliso ninkeeda inay khiyaanto taasna hadday dhacdo wy waxay keentaa arintaas markay fashilanto in lamaanahaasi gurigaasi uudubay sii socon waayaan inay dadka ugu xunna ay noqdaanee khiyaanada noocaas iskula kaca qodobka ugu dambeeya waa rivil de sigret waa lamaanuhu marka ay kala tagaan markii koowaad way iskhiyaaneen markii labaadna way iskhiyaaneen markii koowaad waxbay isku qariyeen markii labaad ay wada joogeenna qaladkoodiibaa dhacay saddexdaa labadaa qaladee horee dhacay waxay sababeen inay kala tagaan markay kala tagaanna qalad kale ayay sii galeen oo ceebahooda ayay banka soo dhigeen way iska shifeen oo waxyaabihii gogasha ay ku samayn jireen ayay ummadda la wadaageen ceebihii ay lahaayeen ayay umadda la wadaageen waxyaabihii huga ay iskugu ahaayeen a iskugu qarsoonaa ayay dadka la wadaageen ceebtoodii ayay sheeka ka dhigteen oo marfashyada iyo maqaaxiyaha uu ninku kaga sheekeeyey haweenayduna ay saaxiibadeed uga sheekaysay ceebtaasina sidaas ayay ku faaftay saddexda haddii laga helo lamaanaha waa dadka ugu xun ee isguursada ee adduunka guri ku sameeya saddexduba waxay u baahan yihiin kafiirsasho marka koowaad inaan la iskhiyaamin marka labaadina an la yskhiyaamin ee la wada joogo haddii la kala tagana in la ys asturo oo qoffo qofka kale ceebtiisa asturo intaas ayaynu kaga tegaynaa la sii wadaaga bulshadeenna kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu